Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I thank everyone for coming tonight. Ali Masarka Gudumia ha Gala Canada. Abdullah Abdi Mohammed Duqo. Program came first of all waxaan ku furaneena ayadaha Qur'aanka uu noo akhrin doono Mohammed Hassan Ali. A'udhu billahi minash shaitaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahiim. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن إلا وحي يوحى علمه الشديد اللقى مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى صدق الله العظيم. Intaanan heesta calanka ku furin, qof kasto maadaama aad soo labisatay oo aad qurux badan tahay, bal nafsad ahaantaada isku sacdi adigu. Marka xigana waxaad u sacbinaysaan dadkii soo qabanqaabiyay xafladdan quruxda badan ee loogu talagalay gudoomiye Duqow. Marka saddexaadna waxaad si kaliya laaba u soo dhaweysaan gudoomiyaha cusub ee Gala Canada, Cali Masarkiis. Haddana waxaan ku bilaabaynaa heesta calanka, dhammaantayna waan istaagaynaa sidii dhaqankii caadadu ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Heesta calanka waxaa qaadaya sekiyare, waxaan idinka codsanaynaa inaad idinkuna la qaataan. Thank you.
Thank you very much, Mohammed. My name is Magaiyo Hali Rahla, Noel Mohammed Haji Abdi. Awana wa haidin ahi host, inshallah. Also, program ko hai ila co-host karein ayo. Osman Ahmed Abdullah. Ayo, Mr. Barbar, where is he? Omar Barbar. Wahan raba ko ina microphone ko kusur do weyo. Yunus Abdullah Siyad, oo briefly noo sheegay insha Allah sidoo programku u dhacayo. Yunus ku soo dhawaada. Nawal wa maanta. Waad salaamay dadkiina sharaf leh caawa meesha soo imaaday. Waxa aan aad ugu farxaday inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan leh oo ku taageeraysan. Aad ayaan ugu farxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan leh oo ka soo qayb gashay idinkoo taageeraya doorashada gudoomiyaha cusub ee gala Canada. Gudoomiyaha Cabdullaahi Cabdi Maxamed Duqow, haddii Duqow ujeedada ka dambeysa ma aqaan inuu nin weyn yahay, inuu nin yar yahay, laakiin Duqow kolleyba waxa loogu bixiyey aragti dheer uu leeyahay waaye. Gudoomiyuhu wuxuu aad iyo aad mashquul ugu yahay in dhalinyarada cusub ee gala Canada isugu timid inuu wax ka qabto noloshooda, waxna uu ku zaadiyo iyagoo raadinaya inay kiigsadaan noloshan adag ay ka soo qayb galeen North America. Gudoomiyuhu wuxuu kaloo tiigsanayaa in isku xirka Soomaaliya iyo dhalinyarada yaryar ee waddankan timid oo loo bixiyey gala Canada iyo kuwa la yiraahdo ayaga laftigooda ee ka bax Canada sida adiga Maxamed oo kale. Marka waxaan halkan hadda aan ku soo dhaweynaynaa kulliyba inaan ayidno Cabdullaahi Cabdi Maxamed Duqow. Cabdullaahi Cabdi Maxamed Duqowna waa nin diyaar u ah hoggaanka inuu hore u wado dhalinyarada cusub ee gala Canada loo bixiyey, isagoo raba inuu tiigsado barnaamij uu noo sheegi doono kulliyba meesha uu wax dhigi doono. Waana mahadsantiin dadweynuhu meesha isugu imaaday. For the past 3 weeks, I had the opportunity of getting to know Cabdullaahi Duqow. Dadkana waxay isku bartaan markay isla wada shaqeeyaan wada shaqeynta. Though xoogaa background-keenu uu different u yahay, isku dhaceenana uu badnaa because he thinks I'm too Western. Isagana waa nin aad u dhaqan adag, which I really love and respect him for. Marka waxaan rabaa wiil ay good friends yihiin, because aniga waan bartay chance-kaas, waan helay, I'm sure a lot of you guys didn't get that chance yet. Marka waxaan rabaa wax yar Duqow shaqsiyadiisa, character-kiisa, what kind of person uu yahay, qof iiga sii aqoon badan inaan u yeero si uu noogu sheego who is Duqow. Waxaan rabaa inaan u waco Osman Maxamed Abshir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa jaaliyadda meesha kasoo timid maantay, Soomaaliyeed ee Canada. Waxaan aad u salaamayaa gudoomiyaha gala Canada Cabdullaahi Cabdi Duqow, nin saaxiibkay muddo badan aan saaxiib ahayn. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha meesha yimid, ayagana idinka soo qabanqaabiyay xalfadan. Cabdullaahi Cabdi Duqow muddo badan baa isnaqaanoo saaxiib ahayn. Dadkana qofka waxaa lagu bartaa siyaabo kala gedisan. Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka saddex baa lagu bartaa: qofa jabad la digtay, qofa jadiid la cuntay, iyo qofa jid la martay. Cabdullaahi saddexdaba waxa weeye waa isla isku aragnay, hal sanana meel baan wada deganayn. Waa nin dulqaad badan, waa nin kartideeda iyo hawshan ka bixi kara, waa nin midayn kara dhalinyarada gala Canada dhan kasta ay noqoto, waa nin active oo hawshan usoo jeeda kana bixi kara. Intaan arkay hawlo badan uu qabtayna ay jirta dhalinyarada uu ka caawiyey,
marka inta hada abdullahi uu sheego qofku yahay waqti badan bay caaw qaadanaysa laakiin muhiimad waxa weeye waxa idin sheegaya inuu xilkan loo doortay dhalinyarada u dooratay haddeerta ninka bixi kara inuu yahay waxyaalaha loo baahan yahay marka laba qodob buu yahay mid koowaad waa galay kanada dhalinyarada mid looga baahan yahay oo gudoomiyaha isagu yahay haddeertan mid labaadna waa dadkii kale oo waddankan ayagu hore u joogay 30 sano joogay oo ka bax kanada hal dhaam wax kale loogu yeeray ayaguna looga baahan yahay mid koowaad aan ku hormaro looga baahan yahay dhalinyarada gudoomiyaha u yahay ayaga inay gudoomiyaha la shaqeeyaan tafaraar qad u jirana waxa weeye midoobaan iskuna yimaadaan nin midayn kara kana shaqeyn kara arintaas uu yahay waa uu sameyn doonaa maalmaha ugu horeeya shaqadiisa uu qabanayaa mid labaad idin kale in kaga baahan yahay dadka waddankan loogu yimaayadana waxa weeye gudoomiyaha inaan la shaqeeyaan oo garab u noqotaan gudoomiyaha kaliya isagu ma shaqeyn karo haddiina ninku la shaqeynin garba u noqonin hawsha la wadin gardaadin waxa weeye waa cunug hadda dhashay karo marka curdana marka wuxuu baahan yahay gardaadin iyo la shaqeyn iyo talo inta uu marka cid dadku uga baahan yahay waa idinka waxaan rajaynayaa marka intaas idinku siin doontaan midda kale saddexaadna idin loo baahan yahay waxa weeye qofka markii xilka loo dhiibo maalintaas ugu dambeysa garbo inuu helo ama dadku xeeran xalfaduhu waa qurux badan yihiin waa buuxaan waa la sacbiya waa la yimaada laakiin meesha looga tagay waxba lagama qaado waa waxa caado u leenahay waana waxyaalaha uu dalku la deglaayahay in qof intii hawl isaga loo dhiibo kadibna qof walba waxa weeye meeshaas looga tago mas-uuliyad guud buu hayaa mas-uuliyaddu hayana waa mid bulsho waa mid community marka waa mid hadduu ka soo baxana inteenaas magac noo samaynaysa hadduu ka soo bixi waayana waxa weeye asagana dhibbay u keenaysaa annagana adigana ku saameynaysaa marka waxa u baahannahay inaan ugu ducayno faatixadana u marnay inaan xilkan caawa u fududeeyo ninka cabdullaahi cabdiquul yiraahdo gudoomiyaha dhalinyarada gala kanada faatixadana u marno marka waa mahadsantihiin waana ka cudur daaranaya dad kale waayo iga horreeyay inay joogaan aan ka hor hadlay iyadana marka waa in kaga mahadcelinay intaasna waa ka cudur daaranaya marka Thank you very much, Osman. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero abti qaali iigu ah aabihiina saaxiibba ay ahaan jireen wax badanna community-ga u qabtay dhalinyarada hadda timaadana information badan ka haayo aadna u caawiyey the founder of Lo Yam Foundation, please help me welcome Mohammed Ahmed Jilao abti tennis. Thank you very much marka ku horeeyso nawal in waxaan soo xasuusay very dear macallin ii ahaa mentor ii ahaa mustaqbalkii wax weyn ka qaatay aabaheed Allah yirahmo Maxamed Cabdi Maxamed Haaji zaim a great man marka taas waa midaas waana ku mahadsantahay nawal opportunity-ga aad siiseen caawa waxaan halkan u soo istaagay kow inaan u hambalyeeyo aan ka soo qayb qaato xafladan quruxda badan leh oo dadkan quruxda badan leh joogaan oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dheehan soo dhaweynta iyo caleema saarka Cabdullaahi Cabdi Maxamed Duqow oo ah ninka isku dabariday barnaamijkan iyo raggii la soo shaqeeyo tiimkiisa ah sida ii muuqato oo tiim aada u culus ah oo ka soo shaqeeyey hawshan isu keenay jaaliyadda Soomaaliyeed halkan caawa aniga gaar ahaan Cabdullaahi waxaan isbaranay 3 years ago xafiis oo halkan dhalinyaro badan oo gala Kanada igu yimaadaan uu ka mid ahaa waa qof runtii very very dynamic ah waxaana aniga aan hadda impressed ku ahay runtii sida ay isku abaabuleen dhalinyarada gala Kanada wax yar baan waxaan rabaa inaan ka sheego aniga Maxamed ahaan as a leader Somali community-ga wax badanna u soo shaqeeyey early settlement-keena ka soo shaqeeyey challenge-ga runtii iyo resilience community-geena sidii u yihiin waddankan oo aan nimid challenge fara badan baa soo marnay oo ilaa haddana hortaagan saad ogtoontihiin kulligeennaba qof kastoo Soomaaliya waddankan markuu yimaado waxaanu lagu yeeraa undocumented convention refugee macnaheedu waxa waaye wax aqoonsi ah aan leenahay ee dowladda Kanada ay aqoonsan tahay ma jirto
استرجل فرب بدنا عمرني أرنتهاس ومانت الحمد لله لا يو عنكو قياسيا 200,000 سومالي ودن كان دجن كل كلا فررسن دل كان يدي بدبا إني يهين دد مانت ودن كان settlement أو كله أقانسي أو Canadian citizen وحد أكسونتهين وقت بدن بين وقعاتي إنان سو سارنو قف صوماليا أو مانت الحمد لله كل إنان سوق تقني ونقضي نينكا وغهرريو صومالي دا قرباها جوغو غاري هير MP إنو نقضو إسلام مركاس إنو وزير كإميغريشن كمانت دولو دا كندا كا So that is Hunti Ahmed Hussein oo ah Hunti dadalka oo soo dadaalay asaga iyo garabka anaga aan garab istaagnay Soomaali ahaan jaaliyadeena Soomaaliyeed we supposed to be very very proud in aan kuno kuno mahayri waa ninka ugu horeeyay Soomaaliyeed oo wadankan high level maarti ministerial ka soo istaagay ama afrikaana continental africa marka laga hadlo marka taas waxay u noqonaysaa a very very good encouragement uu noqonaysaa gala Canada marka anigu arintaasan kula talinaya aad iyo aad u mahadsantihiin thank you very much for sudana assistant timka kasoo shaqeeyay hooshaanayto soo abaabul xafadana aad iyo aad u mahadsantihiin mar labaad humbly hot briefly wax yaraan rabaan idin sheego after that we'll have a little entertainment before we get back to the program program kan marka uu bilaabanay waxaan bartay wiil yiraahdo Osman Ahmed Abdulle who has become a very good friend of mine wax kastana waxa way dad badan oo waxa jiray who's always behind the scene kamita Habri Saad Ahmed and a lot of beautiful other ladies who are here marka in all honesty like I'm being honest iga hal noqdo duqo bad bonk duqo uu ku taagan yahay horta Osman way that's what I know best friends of almost 20 years dad walaala ah who support each other and I really envy their friendship because had the way you have to have that kind of walaaltinim and friendship dad nolosha kula loobay so thank you very much Osman for supporting and putting all this together and getting all these different people who have different backgrounds as Sukente. I'm one of them. So, hadana wa entertainment ka inshallah we'll have a little entertainment and we'll get back to the program. Thank you. Assalamu alaykum dhamaantiin wiilashay gabdhaha wax garadka abayaashii hooyooyinka dhalinyarada dhamaantiin. Markii hore waxaan u hambalyeenay horta gudoomiyaha. Congratulations ayaan leeyahay. And xilkan waad u qalantaa and ma aheyn anigu inaan hadlo laakiin duqo ina support gareeyay aniga waxa ay u kalifay oo waxaan ka arkay and nin fiican fiican leh oo Soomaali weey khaasatan aniga aan iska laajiyahay dhalinyarada halkaan ugu yimid boo aha walaal ragii aan gadaalka bartay boo aha dhalinyar badan oo hore baan isbaran laakiin isagu ragii damo aan bartay isaga Cismaan een walaaltinimo Soomaalinimo support aniga aas qofka fanaanka ah shacab u baahan marka shacabkaygii buu kamid ahaa isaga iyo Cismaan intuba maalintii dayagu u baahan yihiin maalintooda in aanu support gareey waygu waajib duqow Soomaalinimaan ka arkay duqowni dhalinyaradnima fiican oo walaal ah hufan oo kaftan badan oo calool xaaran oo jecel dadku inay isku mid yihiin oo qof walba soo rabo la kaftama baan ka arkay uqdad adan ka dareen bilaa dema support gareeyeen isna iman baal gareeyeen marka duqo waxaan leeyahay xilka aad qaaday gala Canada waa Soomaali maanta aad aan matala waa xil culus weeyo maanta aad madaxweynaha maanta waxa lagu doortay kala weeyo ifna hadaan moqtay aadan basis badan lahayn hadana still xilku waa xil marka ilaahay kugu dhowraa leenahay een maxamed cali aniga waxaan qaadanahay hees la yiraahdo muqdisho een magaalada muqdisho waa caasimadii waa iftiinkii ummada Soomaaliyeed aan ila masiibadii ku dhacday ummada Soomaaliyeed 90-kood ila maanta dulmiga ugu badan meesha ay soo magaalada caasimadda muqdisho waxa gaarsiina ma aha shishay waa dadkeena Soomaaliyeed marka heestan waxaan u qaadnay macnaha miyunada iyo sharafta iyo karaamada ay leedahay
مقدشو مالنا حتى ويسونو قنيسا نبتقليدن ويتابقليسا لكن وانا نمرتكو عبرنا وانو الشيقنا وحينا قمضان تاي مقدشو مقدشو ربي جايكم اجن اقوم الكون مقدشو
magaceedana la yiraahdo Farxiye Cumar Kaahin. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo gudoomiyaha cusub, waad nagana si wanaagsan tihiin. Dhalinyar jiinan cusub hadda halkan timid ee waddanka timid, anagu waqtigayadii waxaanu ahay qaxooti dhaba. Maasha Allah, Ilaahay wuxuu inaga dhaliyey dad qurux badan, deegaan qurux badan, dhul qurux badan, diin wanaagsan oo diinta kaliya adduunka ah iyo caalamkaas oo kheyrka qaba. Waa inaan u yeero Cabdi Cali Weheliye. Soo dhaweynaya walaalkay Cabdullaahi Maxamed Duqow, gudoomiyaha cusub ee Gala Kanada. Cabdullaahi waa nin aad u furfuran. Walaahi runtii Gala Kanada waa dad nasiib leh, waxay nasiib ku leeyihiin anaga waddankan ugu soo horeynay. Waxa waaye waddankan Kanada is a great country. Waxaan rabaa inaan u yeero hadda Axmed Nuur Faarax Xuseen. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan intii ka soo qayb gashay dhammaantiin waxaan iga mahadcelinayaa fursadda ay siisaan inay dhegaysataan. Marka koowaad, waxaan aad ugu hambalyeynayaa walaalkay marna walaalkayga weyn Cabdullaahi. Waxaan u malaynayaa dadka maanta farakutirisko meesha joogo aqoon fiican u ah inaan ka mid ah. Cabdullaahi, hataan ka sheegay taariikhiyan, xaqiiqda uma malayna maanta inta ku sugan. Gudoomiye Cabdullaahi Duqow. Gudoomiye Cabdullaahi, ilaa high school aan isla soo dhiganay. Cabdullaahi, xaqiiqda markii laga sheego waa qof dadaal badan, waa qof aan aamini karo inuu wax badan bedeli karo. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero one of guddiga haweenka reer Torono, Habre Sahra Cali, oo guddoonsiinaysa furaha Toronto on behalf of hooyooyinka Toronto, to gudoomiyaha Gala Kanada Cabdullaahi Duqow. Duqow waa wiil aad u fiican, maasha Allah, taasaan u rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. It was a pleasure to host this program tonight. Aniga oo ah Nawaal Maxamed Xaaji Cabdi, I'm gonna leave you with gudoomiye Duqow oo final speech ka bixinayo, iyo fanaaniinta of North America and Toronto. Assalaamu alaykum. Dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinaa sida quruxda badan oo ugu soo qayb gashaan. Mahad oo dhan idil ahaanteedna waxaa iska leh Allaha subxaanahu wa tacaala ee caafimaad inta nagu keena caawa. Intiinan waxaad u timideen inaad garab isiisaan oo aad idhaahdaan Duqow, garabaan ku siinaynaa. Waan idinkaga mahadcelinaa garabka ay siinaysiin, laakiin garabkiina yuusan ku ekaanin oo keliya howlkan caawa inay ugu sacbandutaan inaa isoo garab istaagtaan oo waxalaala wixii caawinaad laidinkaga baahdo. Caawinaad laysisiiyana waxaa ugu muhiimsan talo iyo waano. Dadkeenna caawinaad wuxuu u yaqaanaa shilimaad. Shilimaad caawinaad maaha. Middeeda kaleeto, Soomaaliya aniga hal tal haddii laiga yeeli lahay, aniganaba aan bilaabay, haddii aan awoodo anaa bilaabi lahay, waxaan samayn lahay wax la yidhahdo wacyigelin.
من راس عسير إلى راس كمبوني قف كست فكرة دو أمسية وقلدنتها أنا أمسنا دت كده ما قلدن أنا صحن من دهاي لكن وحنها دت كده وحي أمسين ما شرط وقلد نوال إن الله كفت مرة حال إرهنا دايدي نوال وحيد هذا عبد الله وأدقن هذا جاي وأرايت وأدقن هاد كاي إنجليش كي كواليفايد وا عنك سوماليا أو ودن كان تورنتو كندا تورنتو كده شيء كما يلا إن اللغة الإنجليش كلها له وأزوري ديا سوماليا كلها له لغة الإنجليش كوفهم ويوش أدر مو كفهم عندها سوماليا مقولها اللي كرتا أجنبي يقول لك عن كلها له إنجليش عن كلها له لكن علمه نوا أزوري ديا وحنو أزوري دينا أفكه هو يعني برتان أزوري نمدي ده واتس لكن هذا يوش أكتي أجد نيال كي يقوهر ريو أو دلنيرة ده قالك هذا قطب كواد ودين شيء أو عيتا مدين تا دلنيرة ده دمانسي ودين أنا جو أنا فيرنين جروب يقبيل يكوه جارا mid caaw inta joogay iyo mid iga maqan ba same aan ula dhaqmaaya illa ki qaldan oo asiga wada qaldan ku socdo oo aan wadaas qaldanitaan ka celin waayay aan ugu tagay maahane dhamaantood hal dhalinyaro gal kanada kamida oo maartay aan kan kugu qabiil maaha kan kugu group maaha aan ku cunsureedina ma jira dhamaan kuba joogay kuwa maqan all of them welcome and leah waxyaabo badan aan jiro oo aan maartay dhalinyaradeena gal kanada aan أهميّة السينو يوحيابا أنا أهميّة السينين وحيابا أهميّة السينو أو أنا جبا أنا غور حتى الشقادة الشقادة والقوم ميمسن يا وحبر شرك ميمسن وعجلين تكواد أو أم بالله بربو دلير ده إنك لها درب حتى إن وحبر شدو درير نسان ودرنا ما هي الحمال ووحير أو كمان وصاد ما لكن وحبر شدو ما نقدر ما نيسو إلا يدلك هو يوم كل لابنين أو حقوق بنينا سدا ودرنا تاس أنك دواجي ونمبرك dhalinyarada gal kanada loogu talgalay inay iskuulada aadaan ma aadaan that's why aan meeshan ugu dhawaaji oo haddana aan rabo erga koowaad ama stepka koowaad oo ka bilaabay inay tahay inaan wax barashaadno dhamaanteen mideeda kale to aan la kaftama dadkii ka soo reeray raaliga hada waxa rabaa hal erayna idinno adinka ma gal kanada ahayd gal kanada aan ugu xusuurideyna anaga maanta cusubnahay idinka ma salaax cusbeenada aniga qofkaan ahay inaan idin sheego uma baahan idin maxay qof kasto inta soo istaaga anoo iga sheekeynaa uu ni aamanaa waana kuwada maatsiin dhamaan inta hadalkayga horreys hadalkayna dheereey ma rabo nawaal say horu sheegtay fanaaniintiida kina seekin dhab aan raba tan ugu dambeysa waa dardaarna idin la dardaarmayo xilka aniga lii dhiibay in ma caawo hoolkan uusan ku ekaan oo gacnaha lii la qabto hore lii socotay intaas ay idin ka codsana dhamaantiin oo idin wada mahadcelinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وربكيرا على باهي وذيقدا هاد كففتو مد وين بيكو وداي وداجرتا على قادن وحباكيرا على شيغن وربكيرا على باهي وذيقدا هاد كففتو مد وين بيكو وداي وداجرتا على قادن وانا قاعدي لدد شو وما ولا قام بحشو وانا انتو هاتي علوذو وذي عاكولة تقيسة وتكاق قفكي وحيسة وسيوه العانة هاقا وانا قاعدي لدد شو وما ولا قام بحشو وانا انتو هاتي علوذو وذي عاكولة تقيسة وتكاق قفكي وحيسة سيوه العانة هاقا جعيلكو جعيلكو عدو وريبو ولا اللي ما اذا كفي عن ولا اللي ما اذا كفي عن جعيلكو جعيلكو عدو وريرو ولا اللي ماذا كفي عن ولا اللي ماذا كفي عن
kawaydo naftaada aad u walin an ka gadarti u weeqin weeda rabadanta wadaayga qurdaadu donto samanta kolka kawaydo naftaada aad u walin an ka gadarti u weeqin weeda rabadanta wareegtada caashaqaaga wabaayo haatay dhalayso dareen wadnaha abaaray hadduu weyeelkii ka qusto walaacbuu keenayaay adoon gubin waanaday wareegtada caashaqaaga wabaayo haatay dhalayso dareen wadnaha abaaray adduu weyeelkii ka qusto walaacbuu keenayaay adoon gubin waanaday jacaylku jacaylku adduu wareero walaalnimada ka fiican walaalnimada ka fiican jacaylku jacaylku hadduu wareero walaalnimada ka fiican walaalnimada ka fiican jacaylku jacaylku hadduu wareero walaalnimada ka fiican walaalnimada ka fiican